kasta oo holinaysay ama tamaniyaysay inay arintaa wax ka geysato bartaasay ku mahadsantay xilka anaga ka qaadnay mas'uuliyadda anaga qaadnay waxaan runtii halkan kula wadaagnaa bulshada huda yar inay caafimaad qabto isla markaana halkan ku wareejin doono insha Allahu ta'ala Caaqil Rashiid Jaambiir udi iyadoo oo cabasho ka muujinaysa nolosha waan u mahadcelinaynaa cid kasta oo markii warkaasi soo qayliyay warkaasi soo baxay inantaa runtii daqayla dhaanta iyo naxariista iyo gurmadkaba u fidisay markan maanta saaka meesha imi waxaan ugu yimid dambaan maamulka degmada Gabiley oo meyrka hoggaaminayo oo hareeraha ka jooga oo la fadhiya oo siday u qaabileen aad moodo wafdi madaxweynihii hoggaaminayay inuu gobolka joogo ay sababtu ahayd labada waalid ee huday ka soo jeedo aabihii hooyo oo xanuun Ilaahay keenay oo xagga dhimirka ahi uu la soo darsay arrinteedana markaa noo warameen ehelkii wuxuu bay ku tacaluqdaa family problem duruufo waaweyn oo dhaqaalo runtii qoyska ku xeersanay ma jiraan intaasoo ku kaliyeysatay ayaa problemka iyo inay fakerto iyo warwarta ku keentay inaanu dadka ugu baaqanno in inantaas sawirkeeda iyo buunbuuninta runtii laga daayo oo waxaan jecelahay runtii inaan bulshada kala wadaagno huda alxamdulilah Gabiley xalay markay soo gaadhay waad uga mahadcelinaynaa ayaalna yare oo dhalinyarta magaalada ka mid oo saldhigga keeno la kulmay taliyaha saldhigga iyo mas-uuliyiinta runtii degmada oo xalay gacantayda markay soo gashayba maadaama inaan dhalinyara oo cawraa tahay waxaanu saldhigga runtii lama geynay halkan guriga martidaanu keeno lagu marti geliyey ilaa iminkana ay joogtaa oo ay naga soo gaadheen Caaqil Chief Caaqil Rashiid iyo ehelkeedii waxaan runtii halkan kula wadaagnaa bulshada huda yar inay caafimaad qabto isla markaana halkan ku wareejin doono insha Allahu ta'ala Caaqil Rashiid Jaambiir uu isaguna mas-uuliyaddii inantaa qaadi doono wixii culaysa halkaa ka yimidna runtii uu deyso Chief Caaqilku dhabarka u ridin doono iyaduna ay caafimaad qabto waan u mahadcelinaynaa cid kasta oo markii warkaasi soo qayliyay warkaasi soo baxay inantaa runtii daqayla dhaanta iyo naxariista iyo gurmadkaba u fidisay hadday tahay hay'adaha kala duwan ee dowladda wasaaradda waxbarashada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ciidanka nabadgelyada annagoo maamul ahaan runtii ilaa xalina la joogtay waa waajib qaranuun un baynu gudanaa cid kasta oo shakhsiyaad oo ka damqatay oo ka gurmatayna runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wuxuun baan runtii jecelahay inantaas waa inan yar oo dhalinyara oo mustaqbal leh aad iyo aad damiirkeeduna u wanaagsan yahay arrinteedana markaa noo warameen ehelkii wuxuun bay ku tacaluqdaa family problem duruufo waaweyn oo dhaqaalo runtii qoyska ku xeersanay ma jiraan intaana dee waxay nagaga filan Chief Caaqilka isagaynu mas-uuliyadda ku wareejinaynaa waxa dheer intaa inaanu dadka ugu baaqanno in inantaas sawirkeeda iyo buunbuuninta runtii laga daayo oo waxa weeye waa inaan ardayda oo mustaqbal leh oo higsi leh duruufuhuna intaa iyan ka badan maalin walba way dhacayaan way jirayaan marka inaynu inantaa wajigeeda iyo mustaqbalkeedaba ilaalino oo ciddii wax la qabanaysa iyo ciddii waxa weeye chiefkiiba joogo oo mas-uuliyaddeeda gacanta ku haya qaab asturan xiriirkeeda iyo wareysigeeda iyo xogteeda ciddii doonaysa hase yeeshee aynaan muxuu ahaayey de inantaa aynu magaceeda iyo wejigeeda iyo mustaqbalkeedaba inaynu ilaalino abiskuul meel lama wada joogto warna iskuma seegana sidaa miidiyaha shalayta ka dhageysateen arrintaa maanta halkaanu nimi waxay ka bilaabantay waayitaankii iyo hadalkii iyo fariintii ay baraha bulshada soo dhigtay hudi iyadoo oo cabasho ka muujinaysa nolosha arrintaasi waxaad dareemi karaysaan sababta keentay inay ama hadasho ama ay dhaqaaqdo oo keliya waxay ahayd wax aan cid Ilaahay abuurtay oo keentay oo sabab u ahayd aanay jirin ay sababtu ahayd labada waalid ee huday ka soo jeedo aabihii hooyo oo xanuun Ilaahay keenay oo xagga dhimirka ahi uu la soo darsay muddo dheerna
كلام غناء أو كلا تجي وقرن كريسان جابك الماء دادي سوين تاتهاي عدي سكوحل لهيد حكتا ده مركا إيجا دافسي سنة وحكتا إيو إيجا وحيلا سو درسا أيا جابك يدي بنانا هذا إنتا سوكو كليي ستاي أيا بروملم كاييني فكرتوي ورورتكو كنتاي وقف سيدا أو معين ماير كشاقي إنتي أي حالي لتشوكتاي ورايستان مسكح دي دي عقلي دي يو فكر كيدو أي كم موقتو إنت أين جيدو وياهي أي كيو إنتاي ما كان مانتا ساكا ماشا إمي وحانوغي من دنبان مامل كدقمدا جبيلي أو ماير كهوغومي يو أو حريره كتشوغا أو لفرليا أو سيدا أو قابلين أدمودو وفتي مدحويني هوغامين ينو قبل كتشوغ يعني نحاريستا يمسولية دا سارنيدو عيقا موقتي haddii xogayaa dawladda hoostay haddii gudoomiye ku xigeenkii degmada tay haddii xil dhimaanadii dhamaan tootay qof kama maqnin waxay haadir ku ahaayeen agteeda iyagu oo ka shaqeynayay dejinteeda iyo raali gelinteeda taliya biliska degmada gabiilay si gooni ah isaga nagu mahadnaqaya dhamaan mas'uuliyiinta degmada ee duqa magaalada ugu horeeyo iyo degmada biliskeedu waxay muujiyeen dareen aan qiyaasi karin oo tilmaamaya mas'uuliyadda hay'ad inay fahamsan yihiin state house-kii magaalada ayaa sidii wufti martiya lagu soo dhaweeyay waa dhaqankii Soomaalidu lahaan jirtay laakiin iyagu way baradheereeyeen maadaama gudoomiyaha degmadu uu igu soo wareejiyay mas'uuliyaddeedii anoo markii hore mas'uuliyaddeedu aniga ay saarnayd iyo inta ila midka ah ee imika ila socota iyo qoysaan intay ka soo jeedeen anagoodayga waayba waxa la wixii duruf keentay sababta maanta aynu ka hadlayno ee tacliin lahayd ee waxbarasho lahayd ee nolol kale lahayd ee caafimaad lahayd sidee u dhantay aniga iyo qoyska aan ka soo jeegay ka dhalatay ayaa damaanada qaaday oo tuurta u riday cid kasta oo holinaysay ama tamaniyaysay inay arrintaa wax ka geysato bartaasay ku mahadsantay xilka anaga ka qaadnay mas'uuliyadda anaga qaadnay cid kasta oo naxariis islaamnimo iyo walaalnimo iyo xigtinimo arrintaa inay wax uga geysato doonaysayna way ku mahadsantay xilkan anaga ka qaadnay aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa.